waxa ku suganahay bartamaha magaalada Melbourne gaar ahaan baarlamaanka dowlad goboleedka Victoria oo maanta booqasho ku yimid wafdi ka socda dowlada federaalka Soomaaliya gaar ahaan Marwo Cabdi Bashiir oo ah mudane ka tirsan baarlamaanka dowlada federaalka Soomaaliya iyo Yuusuf Cali Sow oo isna ka socday xarunta gobolka Banaadir booqashadan waxa soo agaasimay ururka jaaliyada Soomaaliyeed ee SOCOF oo uu hoggaaminayo Dr. Xuseen Xarku waxana ku heliyay aqoonyahanno uu ka mid yahay Umar Dholowa iyo masuuliyiin hore oo reer Melbourne sida wasiir Faarax Cali Shire iyo ganacsade Yasiin Dihal xildhibaanada ayaa lagu soo wareejiyay qaybaha kala duwan ee baarlamaanka sida aqalka sare oo ah goobtan ay booqanayso waana halka go'aamada aqalka hoose lagu gorfeeyo laguna dhameystiro waxaana loo sii gudbiyay halkan oo ah aqalka hoose ee ay fadhiistaan mudanyaasha laga soo doorto gobolkan Victoria waana meesha ay doodda isku weydaarsadaan premierka gobolka iyo mucaaradkiisa Dr. Xuseen Xarko ayaa u sharxaya xildhibaan Marwo qaabka halkan loogu shaqeeyo waa kan Dr. Xarko oo ku soo dhaweeyay mid ka mid ah xafiisyada baarlamaanka ee loo diyaariyay xildhibaan Marwo maanta waxaan ku suganahay baarlamaanka Victoria oo waxaan marti aanu ah aan halkan ku sharafnay Marwo Cabdi Bashiir Haaji oo noogu timid Soomaaliya ahna xildhibaan dowladda federaalka Soomaaliya Marwo shalay waxay tagtay baarlamaanka federaalka Australia oo halka ay kula kulantay afar xildhibaan oo federaal ah magaceedina laga sheegay chamberka shalay marka taana waxa waay waa qofkii u yeelatay nasiibka marka taas farxada inoo tahay maanta baarlamaanka Victoria inay aragto baarlamaanka sidoo u shaqeeyay xafiisyada kala duwan xildhibaanada Faristaan iyo xoodan oo ay soo wareegtay marka waxaan leenahay xildhibaan Marwo Cabdi Bashiir Haaji ku soo dhawaa baarlamaanka Victoria waa gobolka Victoria oo isteedada ka mid ah isteedada Australia sida Xuseen sheegay waxa maanta martino ah xildhibaan Marwo oo ah xubin ka tirsan federaalka dowladda Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay Australia waxaan leenahay Marwo soo dhawow hadda waxaan joognaa state Victoria baarlamaankiisi oo lagu soo dhaweynayo iyada runtii waxa weeyaan sharaf bay noo tahay inaan soo dhaweyno anagoo joogna state kan oo dadka state kan ku noola waxa kaloo maaratay inaan mahadcelinayna jaaliyadda oo Xuseen iyo ay ka mid yihiin oo soo qaban qaabiyay hawshan runtii wax badan bay kordhinaysaa oo ay u tahay xildhibaanada oo ka mid ah guddiga resourceska federaalka baarlamaanka federaalka Soomaaliya inay aragto sida halka wax uga shaqeeyaan fikir ay ka qaadato hadday ahaan lahayd maaragtay say u dhisan tahay sida loo baartay rangarayo baarlamaanteeriyanka waana soo dhaweynaynaa farxad weyn bay noo tahay waana munaasabad runtii aad u wanaagsan inaanu in yacni ay suura gasho in dadka socda Soomaaliya ay yimaadaan Victoria oo ay arkaan qaabka wax u shaqeeyaan nidaamka usuu yahay ayna hesho masalan maanta in dowladdu ay si wanaagsan soo dhaweysay inkastoo hadda xilligan la joogo dad badan ay fasax ku maqan yihiin runtii wax weyn baan filaynaa in Marwo ay ka faa'iideysan doonto nidaamka halkan looga shaqeeyo iyo sida ay yihiin waxaa isna nuu weheliyay Yuusuf oo ka tirsan dowladda hoose ee Muqdisho oo isna chance u helay inuu yacni access u helo state-ka iyo qaabka uu shaqeeyo intaa ka sukoo waxaan jeclaan lahaa inaan ka faa'iideysto fursadan in aan runtii aad u qiimeynayo sida xaraku uu run ahaan isugu xilsaaraya howlaha noocaan ah si odaynimo ah si waxgaradnimo ah isagoo ka jawaabaya dadka ka yimi Soomaaliya inay halkan wax ka ogaadaan systemka ogaadaan waxaasna ay gadaal ugu celiyeen meesha ay ka yimaadeen xaraku aad baad u mahadsan tahay dadaalkaaga odaynimada ah iyo mas-uulnimada ah waxaan rajaynaynaa in ay noqon doonto wada furan oo dad badan ay aakhir ka iman doonaan halkan si ay access ugu helaan dowladda ka jirta state-kan loo yaqaano Victoria halkan aan maanta joogo waxaa fikradda lahaa soo diyaariyay gruubka oo maxay heetay ugu horeeyo walaal Xuseen Xarko waanu mahadnaqayaa
aadi aad baan u mahadsan yahay ilaa maalinkan imila maanta waxaan joogaa hadda Victoria waxaan rabaa in halkan aad uga mahadnaqo mar labaad ee walaalkay Xuseen Xarako walaalkay Yasiin Dihal walaalkay Faarax Cali Shire ee walaalkay Yusuf Cali Suwaan isla soconay ee walaalkay Umar Dhoolowa walaalkay Cabdiraxmaan Jugaase walaalkay Siciil Shanle iyo wiilka habrarta Liban ee ragas ma sha Allah ma hada ka gaade يعني دقيقة كست حالة ديا ده للسعودية جنا سجارة هيا نقوم مهنقية إن شاء الله وما سنتين غيرت دمان هذا ذيك ما دلينا نادو حنجونا إن برلمان كإن فيكتوريا إن ما لبضنا سمر مرني الحمد لله هذا نصو أرقني شقوي بدنا كسعودة قديسة إنك استي إن با إن مغيهين مرتقنا إن حل بعنا ذي مغيهين يسنجون een hadana xafiis badan soo marnay absolutely oo macnaha ay sheegeen inta badan gudaha soo marnay een aad soo aragnay een waxaan laad uga mahadcelinayaa marka aqyaarta een noo saashay in meeshan aan imaadno oo aragno oo ah jaaliida degan Victoria oo dad aad u wanaagsan aad noo soo dhaweeyaa een marka rajaynayaa mudqaana in wixii aan kala kulanay waan magaaladan ku aragnay aan markaan Soomaali ku laabano insha Allah Muqdisho ku laabano aan dadku uga sheekeyno oo sheegana markii wax alabixii oo faa'iido leh Prime Minister, how many Australian families are currently on electricity hardship plans? The call to the Prime Minister. Every single household will get $300 of energy bill relief from today, Mr. Speaker. They won't just get that. wa baarlamaanka federaalka Australia oo Canberra oo ay shalay marti ku ahayd iyadoo fadhiisay dhageysiga dooda u dhaxeysay ra'iisul wasaaraha dalka iyo hoggaamiyaha xisbiga mucaaradka oo ay u dhanyihiin mudanayaasha baarlamaanka waxana uu gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Australia u sheegay mudanayaasha halkan fadhiya inay aqalka ay la joogto marwo oo ah xubin ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta marti ku ah Order, before we move to the next question, I'd just like to do some acknowledgements. I'm pleased to inform the House that in the gallery today is Mrs. Mawara Abdi Bashir Haji, a sitting member of the Federal Parliament of Somalia. Markii ay soo dhameysay booqashadeeda baarlamaanka federaalka iyo kan dowlad goboleedka aynu joogno ayaan mar weydiyay waxaaba ay ku soo aragtay. Alxamdulillaah, maanta waxaan joognaa oo nimi Victoria baarlamaankii state-ka een ayaanu nimi magaalada Melbourne aniga iyo maxaan ku raahda walaal Yusuf oo waftigaanu isla soconay ah iyo akhyaartii magaalada oo dhan dhamaantood aan halka uga wada mahadnaqayo een waxaan lii geeyay baarlamaankan state-ka tour baan waxaan arkay sida ay u shaqeeyaan iyo xafiisyadooda iyo maxaan ku raahda system-ka inkastoo fasax ku jira shalayna waxaan tagay baarlamaankii federaalka magaalada Canberra waxaan la kulmay xildhibaano dhowr ah waxaan ka qayb galay chamberka iyadoo ay socoto debate oo ay joogan speakerki prime ministerki iyo all ministerski oo meesha wada fadhiya wax badan baan ka soo faa'iiday oo aan rabno insha Allah wax wanaagsan waa la kala qaataay inaynu insha Allah ka barano halkaas waxay ahayd experience cusub oo aanan hore aanan u lahayn ama aanan u arag baan halka ka soo qaatay maantana experience kale weeye waxaan u mahadnaqayaa Allah subhanahu wa ta'ala waxaan kala u mahadnaqayaa walaalihii fursadaan bixiyay oo maxaan ku raadaa gruubkii ugu horeeyay walaalkii Xasan Xarako iyo saaxiibadiisa hadda ina dhinac taagan oo aan marnaba maxaan ku raahdaa naga nasan oo doonaya waxa wanaagsan ee aanu ka aragnay Australia ee wanaagsan in aanu ka practice gareyno oo baarlamaankeena systemka uu shaqeeyo wax loo upgrade loo sameeyo system wanaagsan insha Allah waxa fiican waa la kala qaataa dhamaantii wadi mahadnaqaya assalaamu calaykum wa rahmatullah Ibrahim Umar Baafe wararka Somali TV magaalada Melbourne dalka Australia